waxaa aad sare ugu kacay tirada dadka ku dhintay dibadbaxyada ka dhanka dowladda Ciiraaq ee afartii maalmood ee la soo dhaafay dalkaasi ka dhacay, kuwaasi oo gaaray ugu yaraan 60 qof. Ila dhinaca caafimaadka iyo ammaanka ayaa sidaasi sheegay. Tirada ayaa labanlaabantay 24 saacadood ee lasoo dhaafay xilli ay sare u kaceen isku dhacyada u dhexeeya dibadbaxayaasha iyo booliis. Militariga ayaa sheegay in shiishyahanaan loogeyn waxay yihiin ayaa waxa ay magaalada Baqdaad ku dileen 4 qof oo ka mid yihiin 2 askari oo booliisa. Ra'iisul wasaare Caadil Cabdul Mahdi ayaa goorsi horeysa sheegay in dalabaadka saxda ah ee dibadbaxyada la maqlay, balse waxa uu dalbaday in la istajiyo. Dibadbaxyaasha aan la sii qorsheynin ayaa waxay bilaabeen talaadadii xilli uu aada sare ugu sii kacay welwelka ka taagan shaqa la'aanta heerka sare ah ee haysata dhalinyarada adeegyada bulshada ee aadka u liita iyo musuqmaasuqa dalkaasi hadheeyey. Arrintani ayaa waxa ay noqonaysaa loolankii ugu waynaa ee soo wajahda dowladda jilicsan ee Master Mahdi, taasoo awoodda la wareegtay sannad ka hor. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay dibadbaxyadii shalay ka dhacay dalkaasi, sida laga soo xigtay ila wareedyo caafimaad iyo laamaha amniga. Dibadbaxyada rabshadaha wata ayaa hadheeyey magaalada Baqdaad, gaar ahaan deegaanada ay u badan yihiin shiicada. Waxaa sidoo kale dhimasho laga soo tabiyey magaalada koonfurta ku taalla ee Nasiriya. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hudhud, Warka Star TV.